waxaan oran lahaa nimanka wax soo dejiya keena, nim aan wax beerin oo dalka ka beerin, yaalla siini shahaadada liisanka, wax soo liisanka baamisanka, sababtoo ah wax wuu keenaya waxna ma qaadayo oo dalkii kama qaaday oo dalkii waxba kama saaray. Bal markaa qootol daruuriga meelaha ay wax ka bixi karaan wa jaale iyo beerahan waxay beer iyo beerato iyo bal intaasu waxay nooga beeraa waxay soo dejinayaan laa soo dejiyaan aan daruuri ka dhigano cunneen.